xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay warbaahinta Soomaaliyeed u qabatay dood cilmiyeed taasoo ay ka soo qayb galeen madaxda warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku xigeenka xaruntan mudane wasiir Siciid Qorsheel oo hore u soo noqday wasiirka dowlista iyo hawada dowladdi Xasan Sheekh Maxamuud. Waa in la eri ka dhiraaho anoo tan nahay xarunta tarjumaadka Soomaaliyeed Somali Think Tank Center waxay ku abuurantay fikrad ahayd dad odayaal ama ha ahaadeen ganacsato ama siyaasiin ahaato oo isu yimi marka intii loo badin lahaa waa hebel waa khaldan yahay iyo heblaay waa khaldan tahay war maxaynu ku kordhinaa inaynu bedelo xoogga aan hadda markaa hawl aan gacmaha kula jirin meel ay iyaguna ay taladooda ka jeedin karaan ummaddana uga faa'iideyn karaan horena uga socon karo taasoo ah wax u guba'aan ahayn oo wax ah inuu adduunyadu dhan ay leedahay marka waxaa noo muuqatayba had iyo jeer ummadda Soomaaliyeed in fakir aanay iyagu inta badan lahayn in dibadda loo keenayay muddana lagu aanan laali dhinaca kale xogayaha ururka suxufiyiinta Nasej Ibraahim Macallimu ayaa isaguna soo jeediyay in ay warbaahinta Soomaaliyeed ay hesho hadda tababaro iyo xirfado ku filan sida daraadeedna ay saxaafadu hadda tahay heerkii ugu fiicnaa ay Soomaaliya hadda ay ka joogto shan magaalo magaalada Garowe Cadaado Jowhar Baydhabo iyo Kismaayo oo 1920 wariye lagu tababaray sanadkan hadda laga dhamaadayna boqol sagaashan wariye yaa maaragtay tababar loo sameeyey marka mararka qaarkood kuma filna waxa la rabo waqti dheer la baahan tahay qofku in la diyaariyo dhowaan maaragtay wasaaradda warfaafinta iyo ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo jaamacadda ummaddu waxay kala saxiixdeen heshiis isfaham oo maaragtay sidii lagu tayay lahaa oo ugu yaraan ama diblooma hal sano ah ama wixii ka badan wariyaasha maaragtay u heli lahaayeen caqabado badan iska jira laakiin waxaan rajaynaynaa in lafteeda taas ay ka mira dhasho oo maaragtay wariyaasha ay helaan ugu yaraan meel ay waxbarasho formal waqti ah oo practical la xiriirto oo maaragtay inay helaan Abwaan Goore oo ah agaasimaha mid ka mid ah idaacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa isaguna ka sheekeeyay caqabadaha ay la kulmaan saxafiyiinta Soomaaliyeed taasoo ah dhinaca kale ee dowladda ka soo horjeeda ama ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda oo tilaabo kasta oo ay qaadaan ay ka bilaabato dil kuna dhammaato dil. Waxaan dhahnaa inkastoo dadkeena dulmiga uu ka simanyo dooxatada xasuuqaan haddana waxa uu sii daraa duulkaan hamaaran saxaafadda badaaya. Saxaafaddu rabadda ayaa dabli aan la garan baa saaka wariye dilay oo duubtiisa joognaa. Dadaalkii iyo hawshana ka badaali doonnay dadweyne ogsoono. Shacabku rabadda ayaa waa yaaba yaa dilay. Maxaa wariye loo dilay? Ma la dilay kuwa xeran. Dowladdu rabadda ayaa wariyaha kuwa dilay waa ku daba jirnaa oo degdeg aan u soo qaban. Ehelkii iyo dadkiisana taxsiyaan u dalaynaa. hay'adaha dunidina u dul qaadan maynu iyo cambaareyn madaaya qaar ka mid ah aqoonyahaniinta Soomaaliyeed oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa dooda waxa ay u dhigeen sida tan mar walba dawladda waxay isku jeceshahay in loo saxaftumo TV-ga qaranka mar walba uu saxaftumo xataa anigu waxa ay igu maqaal ah oo sanadkan aan arkay in London magaalada kulmay kale qof maaragtay dawladda si toos ah uga soo horjeedeen loo ogolayn marka taasoo kalena waxay caqabad u sameynaysaa warbaahinta iyo dad waxa jira waaga markuu baryo haddii aan roobta in TV-yada softiso yiraahdaan dowladda ama farmaajo ama qeyrre ama hebel ayaa ka dambeeya taasna maaragtay qaabka media loo sameeyo media wuxuu iska noqday qof walba inuu mobilkii soo qaato uu meel fadhiisto oo la yidhaahdo wariye hebel wariye dabcasa wariye hebel la yidhaahdo muhiimadda ugu weyn hadda waxay tahay xilligan aan joogno qof alla qofkii dowladda ama maaragtay ka soo horjeeda ama taageera in mar walba ay muhiim tahay in warbaahinta madaxa banaan mar walba la taageero. Gabagabadii waxaa barnaamijkan soo gabagabeeyey gudoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Abukaate Gacma Dheere isagoo faray warbaahinta Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan
dibudiska dalka iyo isu soo dhawaanshaha shacabka Soomaaliyeed mucaarad aan sheegay sida loo baahan yahay in loo sameeyo waxa loo baahan yahay in loo sameeyo kaliya waayaha waayaha iska oranahay ma nihin anagu dawladahi waxyaal badan oo dawladaha Yurubka ah ama dawladaha dhisan ay u adkeysan karaan dawladan oo ma adkeysan karto barka anaga naga go'antahay anaga naga go'antahay in la taageerto markii aan gaarsiino waqti ay noqoto wax laga sheegi karo وقت أي توسين كرتوا مركي واحد لقى شيء وعدي كرتوا هاي أنا سوّر سنة محا وزيره ريوزارو أورن كر وزير هاي بسك وزير ده واحد لقى شيء خلت كاس هجرة بالكور أفر لبات ساعة ورك كان خلت كاس هجرة لي ري ورك كان أدو واحد لشيء واسع كنني قال لشيء هاي يودت كده بهايا كنني قال تك شو هاي حدو شيء ويل كوريا هاي واحد لقى بقى إن لدله حدو هدي لدلنا واحد لقى هاد مسكين ولا دري بابرو وأورا مات محل الربا مركب وحبض إن لك الأعلى الربا وصح ولا بها يعني شغال الغفت ولا وقت جاي ما تهاي واي قولك كس سكتر كستا سكتر كستا دولة ما لش قيا قنا عصدو ما لش قيا دولة ده ورباه أنتو ما لش قيا إيه جو ما وضع شقيا وحصلن كوبريشن ولا بها يعني مركب هذا الكي وحنا كسر كوبها هي آدي آدي أمها ستهين و و وانا يعني انا دليل ان سوما دليل اني سو جيده ما هي ميديا دليل سو جيده ما هي واي دباته بدن باي كو شقايه واخ بدن با سو غار انت لا شيغي محمد عبد عثمان محمد فرادره ستار تي في مغالده مقدسو